agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay xaaladda caafimaad ee guud ee waqti xaadirkan waddanka uu marayo waxaanu ka warbixiyay kiisaskii kala duwanaa ee COVID-19 ee waddanka ee xanuunku waa kii demowjada marba soo baxa mowjad ba jirtay Omicron la yiraahdo dunida oo dhan garaacaysay mowjadi markay meel ka dilaaday dunida ma marbay wada gaadhisaa toddobaad gudihii bay dunida oo dhan wada gaadhay innaguna waxay ahayd dadkii ay soo gaadhay aynu ka mid ahayn laakiin alxamdulillaah imiga toddobaadkii u dambeeyay waxaa jira hoos u dhac weyn wuxuu gaadhay in maalintii laga helo 90 qof waxaanu maanta marayaa in ka yar 10 qof marka hoos u dhac weyn baa jira hoos buu socdaa alxamdulillaah ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa inooga sii socdo oo geesta kale naagaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa uu urur goboleedka igad kala wareegay ambulance kaas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanada aan haysanin gawaaridaasi ugu horeyn waxaa halkaasii ka hadlay Axmed Macalin Maxamed oo ka socday urur goboleedka igad kaas oo faahfaahin ka bixiyay gaadiidkani aad uga dhuganay in baayaha lagama maarmaankii ay ka jiraan waxa weeye meelaha ganacsiyeedka u dhaxeeya wadamada togo jaalna waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee cross border dariska ama xuduuduhu meel ay ka wadaagayaan ee sideeda wadan ee ku jira uu goboladkaas ay ka mid yihiin iyay ka mid tahay togo jaale waa xarun ganacsiyeed muhiimadeeda leh inta baabuur ama mujtamac ee ka gudbaya xuduuddaasina aanay xaddi gooda la soo koobi karin iyadoo muhiimadda la eegayo iyadoo la eegayo wixii laga qaban karayo anagu waxa weeyaan wadamada toos loo maganaysaa wadda walba u haysta wixiisa laakiin igaad ahaan waxaanu eegnaa meelaha wadamadu ay ka wadaagaan umuurahooga guud ee xuduudaha khuseeya inta badan waxaanu ka shaqaynaa sida siyaasadda guud loo wanaajinayay wadamadaas kooda shaqeynayaan ambalaaskani oo ay la socdeen muhiim iyo alaabooyin kale oo caafimaadka wax u taraya wuxuu ka mid yahay wax bilow u ah siinta Soomaaliland meelaha xuduudaha ka ah waxaanu inta badan aad uga warhaynaa tababarada waxaanu la wadaagnaa in marba wixii soo kordha gobol ahaan in aan la iska kaashado waxa farxad weyn ii ah inaan maanta agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo dhinacayga taagan aan ku wareejiyo baabuurkaasi ambalaanska ee ururku igaad soo ugu soo deeqday ee Soomaaliland si wax loogu qabto daryeelka dadka u baahan ee deganaysay magaalada xuduudaha ganacsiga ayagu jaale aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noogu facilitate garayseen eed noogu fududayseen in uu ambalaaskaasi ku soo gaaro xaruntii wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xirgey oo aniga muhiimad gaara ii leh oo ah glassmaidkaygii ayaa maanta igala wareegaya oo dhinacayga jooga waxaa kaloo muhiimad gaara ii leh magaalo xuduudeedka lagu wareejinayo baabuurka oo ah magaalada aan ku dhashay taasina waxay farxad labaad oo kale ii tahay waxaan ka codsanayaa inaad iga gudoonto baabuurka ambalaaska ugu dambeyntii waxa isna madashaasi sidoo kale ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxaanu yidhi iyo qarankaba inaynu maanta halkan kula wareegno gaari ambulance ah oo cusub oo brand new ah gaariga ambulance-ka iyo agab kale iyo qorshayaal kaleba waxa ay ka mid yihiin qorshayaal loogu talagalay qaybaha xuduudaha ee dhinaca Soomaaliland waddankeenan qorshayaasha waxaa ugu talagalay ama aanu kala shaqaynay urur goboleedka igad oo runtii qaybo kala duwan kala shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka urur goboleedka igad waxaa lagaan ka wada shaqaynaynaa dhinaca xuduudaha waxaanu ka wada shaqaynaynaa dhinaca xanuunada faafa waxaanu ka wada shaqaynaynaa dhinaca tababara waxaanu ka wada shaqaynaynaa dhinaca dhisidda awoodaha wasaaradaha iyo capacity building-ka wasaaradaha laakiin maanta arrintani waxa ay la socotaa dhinanka xanuunka safmarka ee coronavirus-ka
gaariga ambulance ka runtii oo shalay ay diyaaradii keentay waxa loogu talagalay imika inuu ka shaqeeyo dhinaca xuduudaha gaar ahaan xuduuda wajale oo markii hore ahaa qaabkii qorshaha loogu talagalay markii la qiimeeyay meelaha iskaga gudubka dadku ugu ballaaran yahay ama ugu badan yahay sida gaarka uga shaqeeyay oo ay gala joogan axmed oo sidoo horeba u sheegay classmate-kayga ahaa iyo axmed oo isaguna labaduba ah hawl wadeeno dhinaca igad u shaqeeya oo iyaguna in muddo aad daba socday sidii uu gaarigani u soo gaari lahaa Somaliland iyo hawl wadeenadii kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xiriirka joogtada la lahaa ee iyaguna ka hawlgelayay muddadaas sidii ay gaarigani u soo gaari lahaa Somaliland maanta ayuu ina soo gaaray waanan la wareegnay waanad maatan.